wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa xariga waxa uu ka jiray dhisme cusub oo laga hirgeliyay magaalada Borama. Warbixintaas waxaa soo dirtay wariyaha Nimca Cabdiraxmaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ayaa mashruuc horumarineed ka bilaabay horaantii sanadkan degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta soo gaaray degmada Dila. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan oo ay ku weherinayeen socdaalkiisa saraakiil ka tirsan wasaaradda howlaha guud waxayna kormeerkan guud ku soo mareen meelo ka tirsan mashruucaadka laga hirgelinayo degmada Dila, iyagoo ay qaarkoodna soo gabagaboobeen. Waxaa isna kormeerkan ku weherinayay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Dila, saraakiisha ciidanka booliska ee Dila iyo Borama, iyagoo maanta xadhigga laga jaray mashruucaadkan kuwii ugu horreeyay ayay soo gabagaboobeen degmada Dila ayaa waxaa soo dhaweeyay suldaanka guud ee degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada. Xafladan quruxda badan leh ee nacfiga leh ee wixii la qabtay la sheegayo ama la arkayo wasiirka iyo cidda la socotaba waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaa reer dalaad mahay waan ku soo dhaweynaynaa. Horta ta kale waxyaalaha laqabbalayadii la bar badan baa la xiray, qaarna way hadheen, kuwaana la noogu daro oo sidii wadanaha loo galaan iyadana doonina. Dhinaca kalena hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan wasaaradaha kale mashruuca horumarineed ee ka socda gobollada galbeedka Soomaaliland. Farxadda inoo tahay in kal hore daadadkii dhacay isla sanadkii intaan roobku diin in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hogaamiye madaxweyneena Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ay fulisay balantii oo ay ka maaragtay intaan roobkii kala diin la dhigay iminka protectionkii biyihii magaaladii la nabadgeliyey, isla markaana saddex bali oo kale oo yaraad ogeyday inay kuwii sababay dhimashadii ka dhacday Dila in ay xukuumaddu iyadu aanay ku halayn dadkii lahaa iyadu ay fulisay ay xidhay oo ay dhoobo qaaday weliba. Dila aad buu idinka soo gaayo, waa waxqabadkiisa waad aragtaan. Baahiyaha kalaa sheegtay runtii reer Dila waxaan doonaynaa inay balguddi horumarineed aynu samayno, dabeedna baahida inu waxaynu baahiya u leenahay guddidaas ay gacanta ku hayso, dabeedna inuu wada howl galo inagoo gacmaha haysana. Ugu dambeyntiina waxa hadalka soo afmeeray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland xadhiggana ka jiray mashruucii ugu horreeyay horaantii sanadkan laga bilaabay degmada Dila. Soo gurmaday horta mid waxa weeyaan gurmadka dadka dhibaataysan loo soo gurmaday iyo waxqabadka laga qabanayo dalka Soomaaliland degmooyinkiisa kala duwan ay mashruucan imkaanu dhammaystirnay uu ka mid yahayba waa waajibka xukuumadda saaran, dowladda saaran. Ma aha uun waxyaabo ama siyaasad kale ama ujeedo kale, laakiin waa mas-uuliyad tii loo doortay wey udeen. Labada arrimood annagoo ka jawaabayna waxaa mashruuca aymanka soo gabagaboobay injineerada iyo howlwadeennada iyo aqoonyahanadu ay soo dhammaystireen wasaaradda howlaha guud. Iminka balliyadii waa la xidhay, gabyana waa lagu xidhay, moosas adag baa lagu xidhay, magaaladiina gidaarka weyn ee aadka u adag baa dhinaca dooxa lagaga xidhay. Marka iminka wax fiican oo kolley de iminka xagga nabadgelyada mashaariic kalo badan baa ka socota gobolka oo wasaaradda howlaha guud iyo kaaladda horumarinta wadooyinka ay ka wadaan. Kulli wadadan kale ee iminka